xarunta madaxtooyada magaalada Garoow ee dowlad goboleedka Puntland waxaa kulan uu uga furmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, waxaana sidoo kale ku weelinaya kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abubakar. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2022 iyo guddiga lagu muransan yahay ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan magacowday. Waxaa kale oo kulankan looga hadlay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ka jira guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay iyo sidii Puntland ay u soo gudbin lahayd liiska xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in inta uu ku sugan yahay Garoowe uu kulamo kala duwan oo la qaato mas-uuliyiinta kale ee Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garoowe. Shalay gelinka dambe oo Jimcaha ahayd ayuu gaaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Muran xooggan ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada la magacaabay, waxaana guddiyadaas si weyn uga soo horjeeda musharaxiinta madaxweynaha iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona sheegay in ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo guddiyadaasi. Maxamed Idil, raadi ahay telefishinka dalsan Muqdisho. شركه World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si amaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. بحين ميسد واحد خدمة ضعه صد حدا لعق درشو ايكو جوه الرئيه ادهيق الوالريمت ادهيق واستعماليه كوركا 3 free.